daawada yaal wali waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni falceliskii iyo qaabkay Soomaalidu u arkaan u falangeeyeen wareysiga aan la yeelanay farxaan iyo abshir oo wiil iyo gabadh isqabo isjecel jecel dartiin isku gubay farxaan oo caafiyay iyo gabadhii oo iyadana ka shalayday reerkii inaan mar kale dhidibada u aasnaan rabnaa waxaan nala joogtay gabar Soomaaliyeed magacaan u sheeg Firdowse Cabdullaahi waxaad ii sheegtay inaad wareysiga wiilka dhageysatay oo qaybta cafiska ahayd bal sidaa u aragtaa marka hore si fiican aan u arkaa wiilka walaalkeena inuu cafiyey gabadhii oo isna xaaskiisa ahayd marna walaalkiisa walaashiisa ahayd oo ka qaldantay maadaama uu cafiyey sayda ugu farxay marka hore walaal laba qof oo isdisho ka way iska siisaabo oo midna galbada midna aduunka jooga is cafiyaan oo maxaa la jiray cafis loo dalbaa cafiskan waa wax fiican walaalkeena soo dhib badan soo maray oo faraxsan inuu cafiyey xaaskiisa haddana waxaan dhihi lahaa walaalahan daa cafisay ulkaaga ka soo gooday inaad cafisay sida aad sheegtay oo aad dhahdo waxba uma haysto walaashay laakiin mid wuxuu ka dhawaajiyay inay tahay shaki uu ka qabo oo agteeda u dhawaani karin imihiisana uu yara booqan karin waxaan dhihi lahaa qalad uu dhaca waana laga soo laabtaa maadaama adigana aad cafisay gabadha walaashayna ay ku cafisay ilmana idin ka dhexeeyaan oo familyna aad tihiin waxaan dhihi lahaa marraad inaad isku soo laabatiin saa marka hore isku cafiseen oo idinkoo maxaali jiray loo famil kale joo loo meel kale joo isku cafiseen haddana inaad iskugu soo dhawaatiin maxaali jiray idinkoo isla jooga is cafisaan oo reerkiina aa mideysaan oo siisin loo sii wado maadaama gabadhiina iidana haddana maxaali jiray ay uurka wax ku wado ay xamilo tahay laga yaabaa uurka waxay ku wado inuu sababay inay dhibkaan iyo waxaa dhan ay koosgareyso oo walaac yaarimiaha maadaama walaaca ee sida la sheegay marka waxaan dhihi lahaa wiilka walaalkeen reerkaaga intaas uu kaaga harin iyuu kaa burburin dhib uu dhacaa waana laga soo kabsadaa alxamdulilah ilaahay shala ku caafiye waan haddana kaaga baryaynaa marlaad inuu uurkaaga kuu sameeyo oo familkaaga usoo laabato maxaa la jira horna usii wadato qoyskaagii arrimihiisa waxaan ku dhihi lahayn Firdowse kala dilayaasha isku darayaasha warxuma tashiiliyaasha arrinta sababay ilaa haddana fariimaha soo dirahaya ee reerkaas balaayadii baaska sheegahay oo aan ajir ka helayno aan hubo in qof dadka oo bini-aadamka la isku dirayna waxba laga helaynin maxaad ayaga farriin u diray dadka warxuma sheegayaasha dadkaas waxaa farriin u diri lahaa waxaan dhihi lahaa joojiya qoysaska aad duminaysaan dadkaa isku diraysaan dadkaa kala fogeynaysaan maxaa dhihi jiray hadda waxaa koosgareey inaa labadan qof dhibaatadan kusoo imaado waa un dad isku dira un iyo waxaa dhihi jiray bulshada dadka qaar oo xun waxay sababeen hadda waxaan dhihi lahaa dadka fadlan ka joojiya wiilkan waa walaashiin gabadhan waa walaashiin wiilkan waa walaalkiin gabadhan waa walaashiin ka joojiya warka xun cidina ha isku imaado mar walbaytana ka taliya bulshada sidii familiyada loo dhisi lahaa ha ka talina si u burburi lahaa labada qaraabo maxaa ugu baaqilay wiilka ehelka wiilka ehelka gabadh labadu labada cidna iyagana waxaan ugu baaqi lahaa inay iscafiyaan sidii labada qof oo marka hore dhibaatada ay ku imaado way isku cafiyeen iyagana inay iscafiyaan reerkiina dib iskugu keenaan ajirna meesha iska raadsadaan familkiina suu hor ugu sii socda famil burburay faa'iido ma lahan dhibaatooyin ma ogey maadaama haddana ciyaal ay kasii dhexeeyaan oo labadan qof xiriirkooda uuna goyi karin meel ciyaal jooga xiriirkooda ma goyi karo waxaan dhihi lahaa wiilka walaalkeena iyo gabadha walaasheena sii wata qoyskiina familkana waxaan dhihi lahaa labada qaraabo idinkana iscafiya dib hala iskugu soo laabtaa ha la heshiiyo hana la xaliyo maseerka ma nacayb baa mise waa jecel maseerka waa jecel aan dhihi lahaa sabab maseerka waa un jecel batoon because qofkan haddayna gabadha rabin umaba maseeran way ka tegi lahayd maadaama inay qaraacatay iyo wax dhibaatadan keenay iyo qofka qofku qaraacayo qofku dila hadda arto aan qofku jecel oo rabo inaad waxaas kasoo laabato because wuxuu rabaa xanuunka inaad dareento kadibna aad kasoo laabato saa darteed waxaan dhihi lahaa maseerka waa jecel aad ba umaasanta waa maqlaysa xalli maseerka waa jecel aad ba umaasanta fariintan waxaan rajaynaya in la qaato insha allah aad ba umaasan tahay Firdowse Cabdullaahi waa umaasan tahay qof kalaan rajaynayna gabadha kale laba ere keliya oo ku saabsan waxaan rabnaa reer inaan dhisno waxyar damiya